aniga idilna orod hebel soo dil hooyadaas waayelka oo jidka maraysa soo dil in wiilkaas dhalinyarada bajajta soo dil midkaas iskuulka soo aaday saaki soo dil midkaas saaki maxaan ku raad masajidka kutubada ka akhriyo macaawada soo dil saasaa dhowaysa aniga idilna orod kuwa soo dil dhowaysa adaa dadka qarxisay murka diibtay lacagti qarx lagu soo iibiyay oo aad diibtay lacagti kan qarx sameeynaa mishaar looga dhigo lagu siiyay oo aad iibisay lacagta kan qarxa wada baabuurka uu ku soo raacay oo aad iibisay kan qarxa wada ogow qofka Soomaaliga ahow lacagta aad shabaab siinaysaahi waa mid dadkaas abriyada ah oo Soomaalida aan lagu dilay waay oo laga yaabo ehelkaaga inay ku jireen ama adiguba biri aad ku jirto oo lagu qarxiyo lagu dilo laga yaabo shabaab iskuulaad ma dhiso masaajid ma dhiso wada ma dhiso bar caafimaad oo maxaan ku raa bukaan lagu daaweeyo ma dhiso kama shaqeeyo lacagta aad bixinaysaa maxaad ku bixisaa shabaab qarxu ka shaqeeya ogow lacagta aad bixisay waa midda wax lagu qarxiyay lacagtaadii aad dadka qarxisay adaa dadka qarxisay adaa dadka qarxisay markaad dhiibtay lacagtii qarxa lagu soo iibiyey oo aad dhiibtay lacagtii kan qarxa sameynaya mishaar looga dhigo lagu siiyey oo aad iibisay lacagta kan qarxa wada baabuurka uu ku soo raacay oo aad iibisay kan qarxa wada dadka Soomaaliyeed farintoon faraay waxay tahay ha fahmaano hoos ha u eegaano cabsidu cudurdaar ma ahan horaan u yar waa sheeg waa ku celinayaa aniga idilna orod hebel soo dil hooyadaas waayeelka oo jidka maraysa soo dil in wiilkaas dhalinyarada bajajta soo dil midkaas iskuulka soo aaday saaki soo dil midkaas saaki maxaan ku raad masaajidka kutubada ka akhriyo macaawada soo dil saasaa dhowaysa aniga idilna orod kuwa soo dila dhowaysa war maalintii ilaahay kuugu talagalaad imanaysaaye maalinna ka soo horumari maysid maalinna kadib saacadna ka soo horumari maysid saacadna kadib dhici maysid cabsidu caqiidadaaday xumaynay alla ku xirnaanshahaaday yaraynay war maalintaad dhima laheedaad dhimane maalinaan ahayn dhiman maysid cudurdaar kuuma aha shabaabaan intaan lacag siiyo dadka ku qarxiyaa ka waantoobaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dhalinyaro waxaan idin leeyahay waxa aad doorateen lacagta yarta ee aad mushaar ahaan u helaysaan suuqaad ka heli karteen gaargacan haddaad qaadatood bakaara istaagtaad heli kartay bajaaj haddaad wadood magaalada ku dhex shaqaysataad ka heli kartay laakiin intaad iska soo dhaaftay oo timidaad tira aniga nafteyda dhiiggeyga waxaan u bixinayaa dalkayga iyo dadkayga iyo dowladdayda iyo diinteyda qadiyad weyn oo weyn oo aad iyo aad u qiimi badan waay abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada